asxaabta ayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan bal ku soo dhowaada habeenka iyo kamaldaariga waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga min arsenal oo la wareegi karta ciyaartooga alvaro morata waariyaha lambarkee la siinaya luis diaz maxaana ka cusub baanu soo qaadan doonaa weli sidoo kale waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan kooxda barcelona kala iibsiga ciyaartooga kooxuhu dhammaan yurub ayaanu soo qaadan doonaayo kuwa ugu waaweyn iyo warbixinada ugu muhiimsan baanu soo qaadan doonaa habeenka saaxiibayaal subscribe kuna saaro kuwa channelka cusub halka ku jiray sheerta iyo laakiin sidoo kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom macmiil haddii aad tahay arday danaynayan wax ku barta waddanka turkiga weliba qiimo macquula ku sarowo shirkadda ascunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www ascunicom ka dhigo ascunicom wehelkaaga turkiga warwaan islaamaya saaxiibayaalo bal habeenka iyo kamaldaariga waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxda arsenal tottenham iyo newcastle ayaa la filayaa in midkood ay qaataan intaanu kale isugu ciyaartoogu xirbin ninka lagu magacaabo alvaro morata inay amaah ku qaataan intakana waxa xilli ciyaareedka hadhowna ay cash bixiyaanoo ninka si toos ula wareegaan maadaama ay yuventus la wareegtay ciyaartooga lagu magacaabo dusan flohovich waxay qasab tahay in morata uu kooxda ka baxo barcelona ayaa ninkan lalahaa waa rabiyaa waana run oo been maaha ninka barshi buu doonaya inuu ku biro oo isbain uu ka ciyaara buu doonayaa laakiin barcelona dhibaatada haysta waxay tahay habka diiwaangelinta ciyaartooga waxay marka hore u baahan yihin sida cusmaan dambeele oo kale in kooxda laga diro ninkaasna mushkilo kabiir buu kooxdii ku noqdayo haddaanu ragga kooxda jooga mushaaraadkooda la dhimayn qaarkood sida cusmaan dambeele oo kale haddaanu mushaaraad ku dhimayn ninka ma imaan karo marka waxaan waxay u muuqanayaan barshi inay kaga soo dhamaatay ninka alvaro morata ah oo morata hadda waxaa la sheegay in loo bandhigay kooxaha kubadda cagta arsenal tottenham iyo newcastle baa loo bandhigayo heshiiskii uu barshi ugu wareegi lahaa burbur ayuu ninkan u taagan yahay garis baana la sheegaya arteta inuu doonayo weriyahan qatar badan maadaama ay isku dhaceen ninka la yidhaahdo abamayon kaasoo xataa laga yaabay intaanu kale isugu ciyaartugu xirbin inuu suuq ka baxo suuqo dhanba lagu sheegayo axadda iyo isniinta bis baa kasoo haray marka wax walba waa gabagabo marka arsenal waa laga yaabaa inay ninka shook kusoo qaataano baryahanna isbaanaraduna halkan waa imaan jireene in murata uu noqdo mid kaloo halkaa kusoo yimaada waa suurtagal weyn marka arsenal waa mid ka mid a saddex kooxood oo la filayo inay murata qaadan karaan loona bandhigo la leeyahay waar ninka maad murata qaadataan waa nin laa sagaal sano jira ama hadda ku jooga yuventus atletica baan iskale sagaal gool buu soo dhaliyey soddon saddex ciyaar uu usoo ciyaaray kooxda talyaaniga ee seria isagu waxa weeyaan qatar waa kafujina isaga ha u muuqdo mararka qaarba ha u muuqdo inuu micnaha yara galabgalab ha u muuqdo laakiin waa kaa fujinaya habeenna buu kaa fujinayaa oo ay kugu dhegan tahay baasha marka alvaro morata waxaa la tilmaamayaa in uu arsenal xal u noqon karayo intaanu kale iibsigu ciyaartoogu xirmin maadaama mayon uu kooxda ka baxayo waxaa la filayaa inay morata la wareegi karayaan marka habeenku arsenal waxay u tafaxidinaysaa baa leeyahay alvaro morata barcelona runtii ma heli karaan morata haddii ayaan wax badan isbedelin saacadaha ka dhiman kale iibsigu ciyaartoogu suuqanad arkaysid iyadoo hadda ninkan la sheegsheegayo la arsenalaynayo ayuu isbedel imaan karaa wax waa suurtagal suuqu oo waxaa laga yaaba hal saacadood ama laba saacadood oo dalab la huba dirto ayaa wax walbo dhan bedeli karaa sida hadda tottenham oo kale ragga louis dias ku maqnayd hal saacadood oo liverpool u fikirtay baa ninkan hadda lagu dulqaadin rabaa marka wax walbo waan arki doonaa laakiin uma muuqataan leeyahay ninkaa morata inuu barshi xaggeeda marayo nimankaas dhibaato waxaa iska haysta yacni qaadka mushaareed baa ka buuxa yani tusaalahan memirigo kale way u buuqanaysaa baashe inta loogu talagalay oo cayiman mushaar baa ka buuxa barcelona ma awoodi karaan marka inay mushaar kale ku daraan si ay mataqaanaa ciyaartoo kale mushaar ugu qoraan si ay ciyaartoo diiwaangelin waxay ku qasban yihiin si kuwa jooga kooxda looga saara qaarkood ee mushaaraadkoodu dhimaan arsenal baana laga yaabaa in ninka ay qaadan karayaan abamayon qudhiis waxaa laleeyahay waarintaad aadi lahayd mataqaanaa juventus ama barshaad aadi lahayd waxaa leeyahay premier league baad kasii ciyaari kartaa waxaana sidaa ugu baaqay laacibkii hore ee arsenal german benanti ayaa ugu baaqay wuxuu leeyahay wariyaa waxaad baxal u noqon kartaa everton waxaadna sii shidan kartaa baa lirihi kubadda cagta premier leaga marka laacibkii hore ee arsenal benanti waa ninka arsenal usoo ciyaarayay intii u dhexaysay sanadihii 1999 ilaa iyo 2006-2006 jeerna usoo ciyaaray ayaa abamayon ugu baaqay inuu iska sii joogo premier leaga halkuu talyaaniga aadi lahaa ama yuventus ku biri lahaa ama isbain aadi lahaa uu barshi ku biri lahaayo marka abamayon ayaanan arsenal u ciyaarin tan iyo markii kabtinimada laga qaaday december ilaa hadda arteta ba ishayaano taana waa tahayo marka xaaladaha arsenal weeyaan morataba habeen kale la xirinaya wixii kusoo kor waan arki doonaa midda kale louis dias maxaa ka cusub louis dias waa lagu dawa maqan yahay ilaa hadda dhaqaatiirtii liverpool ka baxay baa weli america joogay warku sheegayaan si heshiiska loo dhamaystiro ninkaa tijaabad caafad halkaa lagu marsiiyo ninkan xalay buu ciyaaray moogtahay marka fursadiisu maantay soo baxayeen marka waa kayo hadda
waxay liverpool ka hadlayaan saacadii la soo dhaafay taageerayaashooda iyo sidoo kale wargeysyada ugu dhowdhow afka liverpool ku hadlaan waxay caddaynayaan lambarka la siinayo luis diaz ninka warkiisu waa soo caddaaday waxaa laga hadlayaa luis diaz lambarka uu liverpool ka qaadanaya baa laga hadlayaa micnaha wixiisu waa gabagabo ninkaas ma taqaana liverpool waa ku dabamaqan tahay aad bayna qarka ugu saaran tahay oo boorta liverpool saacadaha soo aadan war weyn bay ku dhawaaqayaan yaanu iga hormarin iyo iska boobsii warkane yaha saas baan u baqayaa luis diaz waa ninka ka baqay intaan daldalmayo anigu dhahaya waa dhow yahay waa dhow yahay haddii breaking usoo yara ka waran oo duu wixii waa dhow yahay waa dhow mehetre waa tirtira muuqaalkaas aniga jiwaalkan haddana dib ugala yahay waraan ka gaaro marka ninka waa dhow yahay ninka waa dhow yahay luis diaz waxaa laga hadlayaa lambarkee buu liverpool u qaadanayaa taasoo ku muujinaysa luis inuu mataqaanaa liverpool qarka u saaran yahay hadduu liverpool soo aado ama uu saacaduhu dhammaayo heshiisku waryaha lambarkee la siinaya waa wax laga hadlayo lambarka todobaad no no yaqay lucio ninkaas khatar waa mugtahay garbuug inuu ka yimaad uu jecel yahay horta ma ogtihi ninkan xataa maansita gol ugula maarteen taasba horta liverpool farxad gelinaysa aaba ma arkaahe muuqaalka isagoo difaacyada man city calwaraabe bruno ku soo bilaw calwaraabe gadaal inta bruno ka soo qaaday akan san layiri la baacay akakon la baacay mar kale mid kale hayaha la yiri hi uu yiri waa inta looga qaatay alugu dul wareegtay oo dhan hadashud halkaa laga dhaliyay waa ninka wax sida sameyna waake waar waa luis diaz war cidahad la tartantaan ninkiisaa u galay wayaan ka hor idinku xataa markuu idinla ciyaaray waxaad arkaysaan isagoo idin dhabmarmaramarayo dhabdhab siina waad arkaysaan luis diaz goolku mansi ka dhali soo fiiri marka ninkaas waa nin qatar badan lambarka todobaad ayuu rabi lahaa laakiin james milner ayaa xiran laakiin dib baan kaaga soo noqonayaa lambarku sidaa ku heli kara ninka kaayi laakiin lambarada kale ee faaruq ah sida caadiga lambar kow ilaa lambar kow iyo toban ayay kooxdu leedahay iyo waana lakala haystaa laakiin hal lambar ayaa kow iyo kow iyo toban ka banaan waana lambarka labaad waa iska banaan yahayo markii ugu dambeyy waxaa xirtay natin kaleyn baa xirtayo waryaha luiso adigoo lambar todoba iyo labaad malmaad naga yeelaysa umalaynaa laba ma yeelaysa baan malaynayaayo waa waayahay wax kalaa lagu raadinayaa waayahay ninka waa weeryahane lambaradu kale u qaadan karay waxaa ka mid a lambarka toban iyo lix markii ugu dambeyy waxaa xirtay laacibka ay boortis la soo joogeen iminka marco grujic baa soo xirtay ama wuxuu kale u qaadan karayaa lambarka toban iyo sagaalaad labaatan iyo saddexaad labaatan iyo afaraad ama labaatan iyo shanaad buu qaadan karayaa xataa wuxuu kaloo qaadan karay ninka lambarka labaatan sagaalaad soddonaad iyo siddon iyo koowaad aba lambar culays a lamagara cunugaa iska waalina lambar hayta waxaas soddon soddon waxaas qofka culays bay ku noqotaa mugtaa war yaa taasna waa taa laakiin xitaa wuxuu qaadan karayaa lambarada toban iyo sideedaad haddii lambar toban sideed wuu qaadan karayaa haddii minimino uu kooxda ka baxo kale ibsigu ciyaartu taanu xirmino waana la filayaa ninka kaa in uu meesha ka baxo waa wax aad iyo aad mataqaanaa loo filayo si la midna waxaa la filayaa inuu qaadan karo lambarka urigi master origi wariyahan dabaalkii lambarkiisa uu qaadan karayaa lambar laa todoba liverpool maxay wariyahan dabaal iyo minimin ugu baahan tahay luis diaz sabay meeshan imaaday meeshan waa meeshan waa kacdaye meeshan fiiri waxaan halkasa loo kala safaa ninkan mani saalax farminio luis diaz diego jota shan nin aa joogo micnaha walla nimankaas waxma laga qaban karo ar nimankaas se lagu adkeynaa ka war ebela liverpool loo fariisan jirine walla liverpool waxa laga soo horjeesan kara maanka war haddaad ka soo horjeesatana ya liverpool haddaad ka soo horjeesato naftayba kaa qaadayaan war waxaan see loogu adkeynayaa maantana uu ku weerarayaane see loo kala sfa lak shantaan isleeday maxamedow anigu waxaan isleeyahay horta mani iyo saalax ma u dhawaan kara aniga ma loo taaba kara nimankaas kooxda way wadaan nimankaas laakiin xataa dabeecad lagu celiyay malaha nimankaas halalka mar e la bedelo iskaxna aqa maxamed saalax gafuurkuu taagayaa manina macalin colob u gacanta soo taagay gacanta hor midaa gacanta kaama qaadan yuri micnaha marka wiilasheena wax waa dabeecadii meesha ku jooga malaha annaga haddaan cajabnahay waxayn dadka inaan la qaybsa wax qaybsigeen waa yaryahay warawn waan qabnaa maxamed markay saalax malo dhawaan kara marka in la yirahda bobiya keedka la gelinaya bobi maraneris xataa waa socdaa bobi keedka waa la gelin karaa faforna lagu ciyaari karaa fafor jota saalax mani lusias lagu ciyaari karaa habeenka lagu waalayna farmina lagugu daraa adin iska seexa marka maxaa ka qabsanaya meesha shan intaas in isku celinaysaa waad ka seexanaysa adina macnaha ku adkays malaa ciyaartaa marka ugu yaraan bobi waa la gelgelin karaa keedo waar waxa la yihi bobi noo imaamad ninkaas waa nin iska daacad moogtahay waana nin laaciba oo kabiira laakiin waa iska dulqaad badan yahay labadan wiil ee cajib dulqaad malah walaawo way qabaan gafuurkaa la taagayaa maan lama taaban karo maxamed saalax ma arkeen si isugu kacin kolob kanna si isugu kacin waad ogtahay marka waxa weeyaan ilmahayna waraawo ahay adduunka wax waraawo lahna malaha afrika daanna anaga le waraawo iyo isfiirita sheegno ben kibir aanaga batay kibir kibir aanaga batay haddaan afrika nahay yaa waddan shuqulgaalka isku tagay waxaa dhahdaa waraawo ah waraawo iga baar ama waxaan waxa ahayo isfiilita ahaysa isfiilita iga baar leedahay markaas ule waryaha isfiilit wax lahayna ma jiro wax waraawo lahayna ma jiro kibir idinka batay duurkiina gala ule socoska bax waa caafimaad qabtaa kibir le ku haya isdajeer ule micnaa marka labada cajab ma loo dhawaan karo laakiin bobiya ayaa la leeyahay bobiyo noo imaamad istira isaga xataa maraan dheeren waa socdaaye
war liverpool ninkan hadda wax ugu baahneyd ma laha laakiin waxa ay ku fikirin dhaqaana war nin sidee nin noocaan u xumaamad badan nin noocaan u khatar badan sidoo ka baxsanaya bay liverpool ku dagaashay way isna naftiisa cadi la soo raaciyay war ninkan intuu baxsan lahaa oo hadhow 100 milyan lagu noqon lahaa hadaan qaadano istilmaash waxa ku jirto ilaa hadda maxamed saalax iyo liverpool no his ma jira ma wataay oo ninkii waa xalilaa yarinkiisu madaxdu waxay leeyihiin ninkan waa waayelo wayaayo sodon wada gaarayaayo war ma kuma lacag beeli karnay yaa waxba ma shaqo muuqanaya ku dhidaya waa waan arki doonaa kolay marka lamaradaas oo dhan uu qaada karaya ninkan lagu magacaabo ninkan ilaado waa ninkan Luis Diaz lambarada liverpool ilaa hadda lambarada loo wada watana waa kuwa kan guud ahaan aad arkaysaan laakiin siduu ku heli karaa lambarka isagu jecel yahay lambarka 7 lambaraas waa lambaradu heli karayo faaruq ah iyo ninka labadaas in hadday baxaan ku sii darsan kara lambaradaas kale minu lambaradu ku darsan kara origi hadday baxaan waxa ninka uu jecel yahay laakiin lambarka 7 uu jecel yahay laakiin hadda ma heli doono uu iska sii sugi doonaayo wuxuu lambarka heli karaa laga yaabo xagaga soo socda ninka lagu magacaabo Milner ayaa wata lambarka 7 oo 36 sano jirna weeyaan iminka ninka kan lambarka 7 wuxuu xirnaa liverpool xirnaa tan iyo markuu manchester kaga yimaaday 2015 hadda waa kabtan ku xigeenka liverpool weeyaan waa nin uu aad u jecel yahay horti club weeyaan lambarkan waxa uu ragii soo xirtay ku jira way soo xirtay sidoo kale rag ay ka mid yihiin Luis Suarez Kevin Keegan Kenny Dalglish laakiin Milner heshiiskiisa wuxuu dhacay xilli ciyaareedka waxa uu badan tahay in heshiis cusub la sii doorin taasoo ka dhigaysa maadaama xilli ciyaareedkan kaliya 10 ciyaar uu liverpool ugu soo bilowday tartamada oo dhan waxay iska dhigaysaa in Luis Diaz ilaa xagaga dambe ay suurtagal noqon karto inuu iska sugo lambarkan xagaga dambe lambarka cusub uu ku bilaabo doono ee 7aad ninka lambarka 7aad imi ku boorto wataa xataa wuxuu soo xirtay lambarka 23aad uu soo xirtay kooxda Atletico Junior si la midana wuxuu soo xirtay lambarka 10aadna uu soo xirtayo lambarka 7aad ma heli karayo maani baa wataa 23aadna waa la heli kariyaayo shaqiiri baa ka tagay lambarka 14aad oo isna uu jecel yahay xulka Colombia uu ka soo xirtayna waxa wataa halkan John Henderson baa wataa laakiin sabu lambarka uu jecel yahay waa lambarka 7aad oo ilaa uu 7aad yaani ma taqaan xayaayib ka noqon doona ama la heli karo uu iska soo yahay dambe intaasna waa Liverpool oo warar kale ciyaarayna waxa kamid ah habeenka xataa in Liverpool ay qaadanayso ninka waxa ku cadeynaya Liverpool saacadii la soo dhaafay xiligaysiin sir wulay dalabaadka u soo dhacay Minino imigana dalab ayaa wuxuu ka yimaad baa leeyahay kooxda Liverpool doonaysa in ninkan uu qaadato Mino mid kale Juventus waxay xarku saarantay laba gabagabeynta ciyaartoga lagu magacaabo Dani Zakaria ninka warkiisu aad buu gabagabo u yahay xilli Juventus sidoo kale ay ku jirto ka shaqeynta arimaha ciyaartoga lagu magacaabo Dejan Kulusevski kaasoo Tottenham ay wadaal kula jiraan marka wadalada u dhaxeeyay Zakaria iyo kooxda kubada cagta ee Juventus waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin kooxdu waxay aad ugu kalsoon tahay in ay Zakaria la wareegayaan Zakaria hata wuxuu jecel yahay kubirida kooxda Juventus marka Juventus waxay ka shaqeynaysaa marka goor saacadii ugu dambeeyay arimaha Rodrigo Bentancur oo Aston Villa iyana wali ay dalab labaad u diri doonto si la mid ah Kulusevski isna bixi karaya oo ku biiri kara dhankan iyo kooxda Spurs marka waxay warku sheegayaan Zakaria Barsh inuu kala raado Juventus aad iyo aad bay ma taqaana ugu dhow yihiin oo ay qarka u saarihiin ciyaartoo kana kooxdii ka saaran bay doonayaan xilli Tottenham iyo Fenerbahce ku dhawday kooda hadlayeen saacadii la soo dhaafay arinka Bryan Gil ninka Premier League yimaado ku yara fishilmay xilli bedelkii Virontin Vlahovic uu yimaaday lambarka 9aad baan la siiyay waa Cabral ninkan caadi ma ahane nimankan waxay ugu khatar ku yihiin ma taqaana Bryan wax soo saar bay yeeshay Virontina Yakiyeza iyo Batistuta iyo kan baxay Vlahovic oo kale iyo Ricosta iyo waxaas oo niga yahayeen ilaa laabiin kale oo badan oo carada ka badan inuu Cabral bay qaateen noonayn bay xireen haddana yaan la arkin la Cabral oo la doonayaa la arkin macna Cabral waa ninka lagu bedelay Vlahovic Cabral baa ogtahay xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan 2022 rag ugu gool badan ma taqaana waa London score dhaliyay 4 gool xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan iyo Cabral uu dhaliyay 7 gool iska jira ninka lagu soo bedelay Steven Vlahovic waa ninka haddana jawaal lacag ay ku heli karaan Ahmed Diallo waa kan shan daqiiqo ay ku qaadatay isagoo ama ugu ciyaaray Rangers in markuu garoon galay gool dhalay waliba taabashadii ugu horeeyay buu shaqo ku gaaray Ahmed Diallo marka shan daqiiqo ay ku qaadatay safashadii ugu horeeyay kooxda taa inuu shaqo ku gaaro xilli habeen ku beegan tahay laba sano ka hor markii Bruno Fernandes ay Manchester United ku wareegtay Runtio waxaanu Manchester United u ciyaaray kulan gaaraya ilaa iyo 108 ciyaarood waxaanu dhaliyay 47 gool 36 buu caawiyo ninka laaxib waa aniga fartu ku xiray yahay ka waa wax kale barigi hore Bruno no qaban jiray Bruno row wow waa dhaliyay hadan ka Manchester United ugu jecelay inta garaash bay ahayn laakiin dadka ma Ronaldo way qabaan had Bryan Ronaldo way ahay ayaa hay waan ogahay waa qana waxa weeyaan koox kasta ma taqaana waxa weeyaan ninka ugu yara weyn ba marka ciyaarta lagu tuuray Bruno isaga meesha ugu haystay moogtay inta Ronaldo iman hadda kibirka ay yimaaday waxa kalba waa in yar ba Bruno isma weeyaan oday wada jiraan dadkii oo dhan ba laakiin ninka waa in laaciba kan mustaqbal kabiir weeyaa hata waqti dheer buu cumadaya balse ayaantan bay goolashii yaraadeen markii Ronaldo uu Man United ku soo laabtay fulay buu noqday cabsanaya
hadda kulmada Ronaldo maqan yahay isagu dhaliya gool badan, kulmada iska garab ciyaarana gool badan ma dhaliyo. Ninkan fiiri soo shaqulay 108 kulan la ciyaar, bal fiiri qadaxa cumada maxay tahay, waa ninkii ugu horreeyay 8 gool dhaliyay xilli ciyaareed isagoo qadaxa koox Ingiriis u ciyaaraya, xataa ma sameeyay Lampard xitaa Gerrard. ciyaaraha sidoo kale waxayna ka mid ahaa nimanka la yiraahdo Everton waxay afduwanayaan baa leeyahay ciyaartooga Crystal Palace ku dhawaa inay qaadato Donny van de Beek. Lampard howshiisa waa bilaabay, ninkan ayaa la filayaa Lampard inuu tababaraha Everton laga dhigo, sidaas daraadeed wuxuu rabaa inuu afduubto Vieira ka afduubto ninka lagu magacaabo Donny van de Beek. Inkastoo haddana war la sheegayo inay soo laba weerar qaaday kooxda Crystal Palace siisa marad ugu dhicin oo ninka ku dagaalamayaan, laakiin Lampard ayaa doonayaa ninkan uu afduubto. Xitaa Lampard wuxuu rabaa inuu ku soo daro Everton si loo badbaadiyo xilli ciyaareedkada, xataa idaali caaliya isna meesha baa la sheegayaa inuu qaban doono. Lampard wax soo adkeynaya kooxdu, jamaahiirtu waana bilaabay reer maxalliga Liverpool taageer reer Everton aad ugu faraxsan Lampard xilka loo dhiibo, sababtoo ah iyagaana doortay tababarka kooxdan loo dhiibiray way diideen, way ku mudaharaadeen. Lampard waana yiri Lampard aan loo dhiibay sababtoo ah loo dhiibay taana Liverpool ninkii meel saari way jecelin Everton ya oo Liverpool kala dagaalay ileen moogtahay Lampard moogtahay waa cadawga ugu weyn baa lagu leeyahay Liverpool iyo club waa tiim aan u fakanayn club fair baa laga loo daali gaarayo wal celceliyay marbay 2018 bishii July isagoo Chelsea jooga Lampard in club baa isku baxsaday. Allee leh kanaan u baahanay yiraahdeen Liverpool Everton kan leen u baahanay anaga nin saan nooga karkarinayo club Liverpool baan u baahanahay bay yiraahdeen moogtahay. Marka jabeerta Liverpool waxay arkayaan ninkan inuu yahay ninkii meel ka saari lahaa club Liverpool jabeerta Everton, marka Lampard inuu yimaado aad buu faraxsino waana lagu dhawaaqayaa waqtiga soo aadan. Waxay leeyihin Lampard runtii aad buu u neceb yahay club iyo Liverpool, marka Facebook uu noqonaya aad buu nagu fiicnaanaya uu leeyahay Everton. Xataa Gerrard iyo Lampard marka rabay isaar karayaan igoo tababarayaal marka ay iska hor imaanayaan kooxaha Everton vs Aston Villa. Marka jabaahirtu waxay leeyihin anaga Lampard u marnay waa ninka meel laga saari karo Liverpool ninka kaaba kale kolobe. Xataa Saliba waxa la sheegaya isagoo aan Arsenal ciyaar u ciyaarin inuu ka tago kooxda taayo, xaalada socdaan waxa la sheegaya Real Madrid baa ninkan doonaysa inay qaadato. Mid kale Real Madrid ku dheedu waxa wakiil u dirtay baa leeyahay ninka Monaco u ciyaara Tujumeni, laakiin Manchester Chelsea baana still ka hoggaaminaya ugu leeyahay tartanka ciyaartu kaayo lagu qiimeeyay 83 milyan. Marka saddexda kooxood way ku tartamayaan, labadii Jarmalka flopyadana waa kuwan Werner iyo Kai Havertz. Duway Ibrahim joogan ciyaartii badan ba duway isugu tagay ku dalxiisaya mid kasta gacale sidii isugu dhinac istaagay. Duway ayaantan meesha ciyaartu ku dalxiistagaan bay noqotay, maalidna waxaan waa wili dhowr ciyaaryahan ba halka joogo ku nasanaya Ronaldo kale iyo sidoo kale waxa Maguire kale Daylodo kale Rasho kale waliba ninka la yiraahdo Kai Gundogan war ciyaartuuna halka bay tageen. Duway marka aradaas bacaadkaas la tagaya waa la soo shaqulaynaya. Duway maanta meel isugu tago bay noqotay moogtahay. Marka sababta aan flop Venerato waa flop weyni waa ka Cusman Raxiim Sterling ardaydiisa ma ahane hata waa ka bagalaaskiisa wax khasaariya. Havertz qudis idinka la cimaamada ayaa muyaani Havertz hadii lagu qiimeynay mashii kari gool buu dhaliyay habeenkii finaalka muyaani wax saas ninkan ma hayo wali Cusman qabaarkan wali sidii la rabo ma ahan tojil xitaa mid suuq yahay oo wuxuu leeyahay waxaan ka marba aniga wax ka badan baan ka doonaya. Marka labadii flop madax degsi ay jiraan waariyahay nimankan madaxooda la soo dejiyay gabdhoy nimankan oo wax kala soo dira wiilashan jiraan maxay tahay indhaha taagtaagaye iyagu hadda aragto hooba aragti waa iyagoo dhanba baraxsan waliba kanba ugu daran Werner wajigiisa Ilaahay ma barax buu sameeyay islaada war waa kaayo shock boo ka muuqalay ma Jones baad malaynaysaa ninka Wolvesna waxa uu war ku sheegayaan laacibkooda Adama Traore wuu dhameystiray tijaabadiisa caafimaad ee kooxda Barcelona. Waxaan sugnayn lagu dhawaaqay heshiiska 30 milyan Barcelona kan ku qaadanayaan xilli ciyaareedka markuu dhamaado, marka tijaabadiisa ninka waa dhameystay waliba dhaqaatiirta Barcelona kan way ka yaabeen baa leeyahay yaani fid ahaantiisa way yaabeen ninka kan waxay leeyihin ninka maxaa waaya qay ya iska diyaari 90 litro silid macsar ah iyo nin ususub ka marka ciyaarta ninkan la gelinayo susubkow iyo macsar u maris buu idinka rabaa garbaan uu ka xanuunsan yahay moogtay ciyaar kasta koor marka garbaad u daliigaysiin ya ninka kan waa nee wiilka waxaan la yaama taqaana meel baan waxaan ku arkay ninku 22 kilo leeyahay kadib raadi waaba saxda 22 kilo iyo ninkan saan u wada muurqo go'an 22 kilo ah oo saan shub ah waade oo Frank de Jong oo isku daray waa ka war ashub la yahay. Frank de Jong waxa uu leeyahay 4 kilo uu leeyahay halka Adama Traore uu leeyahay 72 kilo yaan Frank xataa iga diida dad rabtiin 72 min Frank de Jong xataa ma hay dhaha oo hadaa dirni dhaha daartii xataa ay dhaha Adama Traore iyo Frank de Jong ku culis yahay Adama macna ma ka yelin dad rabtiin dhaha laakiin waxa ku diina sidaa aan idhi kartaa 72 kilo wayan Adama Traore oo saa shub ah horigan ninka maxay tahay waa murqamur qala la laabay way dhagax lagu safa jirkiisa baleeyaysa meel kasto muruqay calay xalinka kan wuu taa 2 kilo lagu leeyay runti. Mid kale ninka kan horta ninkan horta maxamed ninkan seewa Adama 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 horta ma ku sugeeyay 17 gol uu ku dhaliyo, laakiin Adama difaac ka absiina Adama
waxa leedahay warba libaax baa garoonka soo galay asa dad dhan waa saar saarsanaya laakiin hadii gool technology cusub ee barsha duu shaavi ku bari doon ninkan yaani hab goolka loo dheer duu bari doon ninkan waan arki doonaa laakiin ninkan jawaan gool ku dhalnaay micnaha jawaan ma laha ninkan ninkan xilli ciyaareedkiisaasna uu orda habeenka dhan waa dad war waa wareega waa wareega halkoo gool labadoo saddexdoo afaro laga leeya horta ninkan jawaan gool ku dhalnaay laakiin ninkan waa ku meysi noqona waafahan adiga iska xanuuqin horta meysi ninkan ma gaarayo meysi waa nin kabiir weeyaan wax badan soo qabsada weeyaan yani hal meysi hal buu ka lahaan doonaa meysi dhaliskiisii ma lahaan karo laakiin halbuu meysi meysi ka leeyahay ka shabaca weliba kan baa ugu sii daran ninkan waa ninka ugu gambiska badan kamaldaariga iminka qiimeynta ugu dambeysay messi boqoraad buu kasoo galay qiimeyntan oo yani faransiis u tagay messi dadka faransiis uu gambiyu laahay dad wada xoog badan buu arkay oo wada daamatorial uu gambiyu laahay mana og tahay qiimeynta uu kusoo baxay number one weliba hadda le maahan sanadkii ugu dambeeyay ninka ugu gambiska badnaa yurub oo dhan ninkan buu ahaa daamatorore marka ninkan barsh waxay ku ficnaan jirtay kooxuhu kasoo horjeeday way weerari jireen nin laga cabsaday bay haysan jireen maal tababari baxay wuxuu yihi mataqaanaa muxuu ahaa kuman kuman wuxuu yihi mataqaanaa berigii hore meysi aan haysanay kooxuhu way naga cabsan jireen oo yacni meysi aan ugu cabsii jirnay hadda iyagii aan ka cabsanayna weerarey wale waxay ka cabsanayan mala hadda daam meysi waa idin noqon karaa meysi camal waa daam maanta dadkana waa weeraraa waa qaadqaadanaa waa saarsaarsanaa maanta dhan garbuusaa soo jibina cusmaankana ay sheegaysiine caafimaadka qabine dhaawaclaha ah waxaas waa laga fiican yahay cusmaan xirfad uu leeyay laakiin adaame waar waxaan la sii wadayaa waayne dadka ninka xaaqay maxaa waa leeyahay marka ninkan goolo badan kama sugeysa laakiin uu argixiyo weyn aad buu u argixinayaa difaacyada waana dardaraya igoo dhanba todobaatii laba kiilo lagu leeyahay xataa dhakhaatiirta way yaabeen ninkan waxay leeyihin ninkan maxay ninkan meel laga waxay malahan way yaabeen dhakhaatiirta caafimaadkiisa ay ka yaabeen iyo fid ahaantiisa laakiin waxay tani message cad u tahay cusmaan dambeele out baa la leeyahay in ninka kan uu tijaabada marayo yimaadayna barsho waxaa laleeyahay iska bax baa laleeyahay laakiin barsho dhibaata haysata keliya waxaa loo ogol yahay saddex ciyaaryahaan inay yurub liiga diiwaangashtaan xilligood barshaday la wareegeen adaama torore yani loogu dhawaaqay rasmi loogu dhawaaqayay dani alves iyo faran torres saddex igoo haysta ayaa weli barsho waxay suuq kasii doonayaan weeriyahan kale iyo nin dambeed bidix ka ciyaara ka hor intaan suuqa xirmin taasoo ka dhigan in sharci cusub uu soo saaray waxauu sheegayaa in keliya kooxdu saddex ciyaariya inay diiwaangelin karto still waxaan haysanaa marka oo hadda inoo qoran morata dani alves iyo faran torres still weriyahan baa lasoo wadaa nin kala lasoo wadaa oo dambeed bidix marka barcelona diiwaangelinta xataa ku adkaan doontaa yurub liigu marka saddex nin baa loo ogol yahay vierin wuxuu leeyahay waryaha allegri ow haddii aad soo qaadatay valhovic walay lagaama yeli doonto cudurdaarka lagaama yeli doono wayna u darsanta baa leeyahay seria habeenkana majbeeriba isha lagu hayaa waa inay yaro mayna mataqaanaa yacni wax badan aanu sideed daqiiqo u ciyaaray kooxda koowaad toban sagaal sano jir qadex ah habeenka tunis buu yacni u ciyaarayaa ee la ciyaaray burkina faso waa wiil indhaqabad leh oo aan caadi ahayn laakiin still mayna waxaa laleeyay wiilkan fursad ma siinayaan caawa wuxuu u socdaa waddankiisa inuu usoo saaro ciyaaraha africa cup of nation wareega xiga majberi waa nin qadex oo cimmadiisa la haysan karin madaxdaashka kan toban sagaal sano jirka ah maynad boos buu ka leeyahay laakiin habeenka waxay daawanayaan ninka kan waxa uu noqday geesiga dhan ee waddanka tunis ralf ninkan aad buu ugu qanacsan yahay bandhigiisa laakiin manchester meel wax laga kala ciyaarsiyaan balahayno diyaalogu haddii la fasixa taasaa u shaqlaynaya nabadgelyo.